شركته ودني قاه لغو مغعابو هوريسن هولنج ان انفستمنت ايا حاليكا كاچرتي حرون عصوب او لغو عصبونيسين ايو باتريه دا قبوبي اي قاديدكا ايو دو سيدو كلانا كنتي داوين عصرياه او باتريه دا اسهل ايا اينو عمرقي سوليرادو مناسبة حاليكا لغا جريه حرون تان عصوبو كوتا لا اقاقاركا حرا ديفتا اي برتماها مغالا دا هرقيسا وحا قبشوكا ها مسوليين كسعوتا شركات هوريسن هولنج انفستمنت ايو خباركا سعوتا شركه اسلاهان سو سارتي قلبكان او فديغيدو يهي دalka mareykanka asi hadalka jeediyay maxamed tani oo kamida masuuliyiinta banka somaliland fatlari qorbe bismillaahir rahmaanir rahiim oo bihi astaghfirun ala ruuhi dunyadiin innaka anta mawlana fursuna thank you waxaana i farxad inaan kala soo waxa kale oo ay fursad u tahay in ay noqoto halkani amba xafiiskani amba maanta aynu furay inuu yahay meeshii u horeeyay ee laga launch gareynayo amba laga bilaabay technology-ga cusub kaasoo aan filayno inuu Afrika u ku faafo inta uu yar tahay marka aniguna farxad bay tahay in aan ka soo qayb galo oo aan maanta fursad u helo markii uu horeeyay ee la furo technology cusub oo la keenay dalkeena oo halkan ka sii faafi doona waxaan rajaynayaa inay noqon doonto magaaladeena iyo wadankeenaniba ta Afrika iyo caalamka kale isku xiri doonta technology cusub oo kasto Afrika yimaadaana u soo mari doono saasan ku rajaynahay shirkadana waxaan rajaynayaa horumar iyo khair anaguna waxi taageeraa waanu la garab taagnaanayna insha Allah idinkana waxaan idinka rajaynayna in saaso kale aad yeeshaan assalamu alaykum بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله خاتم النبيين والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أنا وحنا هي مقعي وعثمان أو فارح جامع قدوميها شركة هورايزن وحا سورق لي تكنولوجي المانتا أنو كاني دلك سومالي لاند أو قيب لباح كغاتي شركة إنداديرو جروب aya in ka qaatay qayb libaax oo tan suura galiyay iyo qaar kale oo imaan doonaba hadii ilaahay ka dhigo tani waxay fursad u tahay beytariga xagga dhaqaalaha umada beytariga mar walba la bedelayay oo aan environment kana u wanaagsanayn beytarigaagu haduu cusub yahay si aad u hor joogsato inuu dhinto ay ku abuuranto waxa cad ee waalasha gala ee loo yaqaan sulfateka waxa weeye ku shub battery kim hadii baytarigaagu uu aad ku daashay oo uu aanu ku isarmayn battery kima ayaa lagu shubayaa wuxuu hor joogsanayaa inuu abuurmo sulfate ku inuu ku abuurmo baytariga iyo copper-ka ku jira in baytariga gudhiisa hadii baytarigaagu aad isticmaalintay aad ku daashay hadii ay ku jiraan 1.9 halkii 12 volt waxa la gaarsiinayaa 12 volt ayaa la gaarsiinayaa oo marka brand new ayuu noqonayaa anagoo hayno mashiinno chargerisa aad iyo aad ayaa u maatantihiin qolayahiinana madaxda ee naga soo qayb gashay iyo umada reer Somaliland shirkadana waxay ku haysataa qandaraas oo ay ka haysataa alaabta tan East Africa oo dhan waxa ugu horeysa Hargeysa maanta oo aanu ka furay dabadeedna waxa ku fidi doonta Ethiopia, Kenya, Somalia gudi way ku fidi doonta iyo Djibouti baad ilaahay ka dhigo aad iyo aad ayaa u maatantihiin guul baynu rajaynaynaa gudigaanba assalaamu calaykum for gathering here and I present the battery clinic to the Somalilanders and hope that everybody takes the best opportunity out of this and gets their batteries rejuvenated with the latest technology from the US which is available to us now through this battery clinic and I think I can show you the demonstration now with Mohammed here we can just have a look at how the whole thing will work and we welcome all of you thank you waxa la chaagreenaya dabka ugu jira kadib
waxaan maanaysaa in la jaagareeyo marka hore dabka dhamaantikooda jira inta voltage uu yahay kadib dana in beegod beegod loo jaagareeyo haddii uu voltage godka ku jira 1.8 1.9 ka hooseeyo that means godkaasu wuu dhamaatay marka 3-4 hadday saas kala noqdaan waa bedelaysaa baytarigaaga marka marxaladaas oo dhan si aad uga hortagaan baytarigaagu waxaan isticmaalaynaa baytari key hadda waxaan bilaabaynaa processkii qaabkii dabka ku jira waa la jeegaraynaya 11.53 waxaan laga doonayaa 12 above marka kan waa dabkiisii guud ahaan oo dhan marka la doonayo gododka xun isaga guud laftiisa kilometerku ma loo isticmaalayaa godkaas waa low some cells are good and some are bad you know you can yeah that yeah. some no fine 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 no marka deena marka hore wala charge garanaya si dabkiisa loo soo kiciyo dabka ku jiray si isaga loo soo kiciyo kadib baa deena hadana lagu shubaya baasha marka uu charge ka qaato kadib baa deena battery key ugu daraya each cell will go into each halkood baa lagu isticmaalaya 6 xabo ku jira 6 xabo mid kastaba good baa lagu isticmaalaya marka waa border kimika border tan waa soo celinaysa dabkiisii kana ilaalinaysa inuu hoosta ka dhasho champ ya shabagaysa ha tahagii joojinaysa saa gudoomiyaha shirkadda Horizon Cismaan oo Farax Jaamac kadoodu keentay qalab cusboonaysiinaya baateriyada gaboobay isla markaana ay hayaan daawooyin lagu magacaabo battery kim oo ah daawo lagu shubayo baateriga taasi oo u sahlaysa in baateriga cimrigiisu dheeraado isla markaana ka ilaalinaysa wax kasta oo baateriga waxyeelaya waxaanu tilmaamay in shirkadoodu qandaraas ku haysato qalabkan isla markaana ay xarumo kale ka furan doonaan gobollada iyo degmooyinka dalka iyo waliba wadamada jaarka gudoomiyaha shirkadda Horizon waxa uu mahadceliyay mas-uuliyiinta xukuumadda iyo ganacsatada oo uu tilmaamay in ay u fududeeyeen hirgelinta haruntan cusub barnaamijkan intaasii ayaanu ku soo afeerinaa hadii ay buu yiraahdo waa filim qaadidii Cabdullaahi Cali Suudi iyo habeentii iyo isku dubaridkii Maxamed Aqli Hadi iyaniga oo maydhaxweyn ku dhaafaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh